dalka Soomaaliya aad koorna aan shaqnay waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dad xayawiye leh oo nool oo firfircoon oo maxaan ku raaday yacna leh initiatives la way dadka Soomaali maadaama isaasiin oo dad ganacsata ay yihiin oo ay durufii dalka xataa mugi adkaadeen ay regionkan gobolkan geeska Afrika oo dhan meel kasta aad tagtid warshado iyo ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin waxaan dawladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in lagu aan ka mid noqono suuqa bariga Afrika oo ay ku jiraan maxuu ahaay 7 dal hadda oo isku xira badda Atlantiga ee qaarada Afrika dhinacaas ka marta galbeedka ka marta ilaa badda Indian Ocean ee anaga aan deganahay inta ka dhaxeysa isku xira oo dadka 7 dowlad ku nool ay yihiin 400 milyan inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masarix ahaan aan ku biirno ka mid noqono ayaan go'aansanay mar hore anagana waa sii xoojinay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu shaqo 2 maalmood ka hor madaxda 7 dal ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa bariga Afrika wala soo ogolaaday wixii kaloo dhameystir ah oo shuruucda iyo nidaamka iyo dhaqanka ka jira meesha sida aan u waafaqi lahayn sharciyadaha aan u raaci lahayn waa noo dhimanyahay waana raaci doona dabcan shuruucdaas in badan oo ka midana baarlamaanka la keeni doona baarlamaanka laga rabaa inuu ratify gareeyo oo ogolaado waana ogolaan doona insha Allah dadkeena haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo maxaan ku jiraa Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyeysnayn oo la aqoonsanayn maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagoo sharciyada ay meeshii joogaan ku joogayaan ay ku haysanayaan lama dhici karo lama boobi karo lama qashqashaadi karo lama ihaanay karo inta aan la rabnay oo aan u raadinaynana waa intaas in aan wada xaajoodkaas sharciyada ka jira meesha aan ka galno oo aan baarlamaanadeena kana naga rabaa sanad intuu sa dhamaanin si wax walba ay noogu furnaadaan meeqaanahay laakiin meeqaan noo furan inaan la ganacsano haddaan nahay 5 milyan 10 milyan 20 milyan aan ogolaano in badeecadeena la keeno dalkan oo lagu ganacsado annagana noo ogolaado 400 milyan suuq ah inaan ku ganacsano hadda mandiga saxda wuxuu tilmaamay waa wada garan karnaa ayadana cabsi waana ugu soo duulaa dad wax yaqaana imaanayo aan baranno aan soconno aan tartanno noloshu waa tartan si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo Next kadibna Confirm ugu dambeyntiina gali MBIN kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta